السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تقاليقة إن كل سلوى تنو كي مارين تيجن عن كوكين هوش قال دينيس أرك بطاشوا إن شاء الله وحمان تدو عشر كو قدن بي أمبرنا وحوها عشر كان أو سوريكي أما سؤال أو questions أو yes and no لو جواباي مركا لبادان حاندان مي أقاتان أي إي نو حيقاتان مي أو أو مو ö oo noqdaale mu ay qaataan marka suru waa intan jawaab waa evet ama higher the you evet waa ha ama yes higher na waa no ama maya dayil na waa ma ahan hadii lagu waxa sidaas ba in maya waa dhigi karta maya ma ahan waa dhigi karta labadaba marka waa sida marka kuwana qaadana would love me evet would love me sami higher marka waxaan dhahay su'aalahan ajran marka su'aalahan ashada bi jumladan ornay kala daki gabi tamam lay aan u dhameystirno in jumloyinka hoos ku qoran sida kuwaan oo kaleeto would you love me araxsan meeshaan waxaa laga rabaa bu orange me me adoo isticmaalaysa oo iida ah sababtoo ah fiirinaysa shaqalka ugu dambeeya marka ebed iyo higher waa laga buuxinaysaa ha waa arday may arday ma aha marka waa kaasaha marka intaa kusoo qabo jawaabihii oo soo qoray insha allah qof kastaa tribraya marka su-aal jawaabihii waa kuwaan ahaa bu orange mi mi midan maxaa iigu dhigay halkana i ah mar shaqalka ugu dambeeya fiirinaysa xarafka ebed orange waa dhigi kartaa ebed bu orange waa dhigi kartaa marka ebed orange aan kusoo qabsahaa waa arday hayr maya orange dayil ma aha arday higher maya orange dayil arday ma aha bu sanif mi kan fasal mi ebed sanif waa fasal bu sanif mi maxaa udhahay iida dhibici la-aanta oo ida ma udhahay waan soo qaadanay waxyaabahan hore usoo sharxay marka qofka kan fahmi waayo mida iyo waxa mowda loo dhahay cashirkan ku horeeya ku laabto insha allah codkeenu sagaabnayna fila inshaallah marka bu sanif mi kan fasal miya ebed sanif waa fasal hayr maya sanif dayil ma aha fasal sanif dayil dayil waa ma aha istanbul kalapalik mi istanbul magaalada istanbul ee wadanka turkiga ku taala kalapalik mi ma meel jaam ah kalapalik micnaha aada u dad badan oo saxmadeeda badan tahay marka istanbul kalapalik mi istanbul ma meel jaam aha oo dadku badan yahay ebed istanbul kalapalik ha istanbul waa meel jaam ah ebed kalabalig xitaa waa iska dhigi kartaa jaam ma aha hadii la dhahay istanbul ma jaama ha waa jaam keliya kusoo gaabsan kartaa marka si aa ugu wareynin ha istanbul waa kalabalig aan ku dalay ha marka ebed istanbul kalabalig istanbul waa meel jaam ah ama shaxmad badan dadku badan yahay sababtoo waa magaalada ugu dadka badan turkiga marka hayr maya kalabalig dayin ma aha meel kala oo dad badan oo jaam ah waa dhigi kartaa marka inta waxaa istanbul uga reebay micnaa intana kusoo qabsan kartaa bcaus magaaladaa lagu weydiiyey inaa kusoo celis qasab maaha soo hayr kalabalig dayil hayr maya kalabalig dayil ma aha waxaan dhihi karaa hayr maya istanbul kalabalig dayil istanbul ma aha meel jaama marka maadaama istanbul hore usoo dhahay inta waa ka dhaafi kartaa kusoo celin kartaa no problem marka bunlar marka hayr kalabalig dayil marka bunlar yusuku bcaus aan fiiriyay in horta aan qaybtaan dhameeyey sorry qaybtaan ina dhameeyey ha qaybtaan rabnaa ilaa nambarka lixaad inaan dhameyno insha allah marka nambarka lixaad aan dhameyno aan qaybtaan kale way kala duwan yihiin kuwaan waxaana loo diray su-aalihii oo aan dhamaystirayno jawaabtiin anaka qoreyn aana loo diray maxaa la dhahaa kuwaana waxaana la siiyey maxaa la dhahaa jawaabihii waxaana la ka rabaa su-aalihii marka insha allah waa sidaa marka waxaan umaleynaya inaan qaybtan kale usoo gudbnay oon ku laabanaya maana dhame qaybta marka dhamiya qaybta kale kusoo laabanayna insha allah marka bunlar yusukmu bunlar yusukmu yusuk waxaa la dhahaa maxaa la dhahaa frantiga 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 ayaa waxaa la dhahaa yusuk bunlar yusukmu bunlar yusukmu mu maxaa udhahay shaqalkaa fiirinaysa ugu dambeeya waa mu shaqalka ugu dambeeya waa mu marka mu uu noqonaya
bunlar yusuk mu? Yusuk mu? Kan uam frantiala. Evet bunlar yusuk wa likarta. Evet ha bunlar ayaka wa yusuk wa frantiala wa likarta. Evet yusuk wa frantiala wa likarta. Yusuklar wa likarta. So evet ha bunlar yusuk wa frantial. Hayır, maya bunlar yusuk değil. Maha frantial. Hayır, bunlar kuan yusuk değil. Kuan frantial maha. O postaçı mı? O postaçı mı? Kas mı postaçı? Yani ka o hala postaçı kofka postada. Bosta wa mesha bostada. Postaçı ne wa kofki postaçı ne ka postada ay hala daha. Ama bostani ka gege hafadaha. Sida o marka qofka wax loo soo dhiibo ama alaab loo soo dhiibo boostada kale xaafada geeya oo ninka ah qof marka jecda haday raacdo qof ay noqonaysaa boosto keliya haday ahaan lahayd waxay ahaan lahayd micnaha boostada caadiga ahayd soo marka eved micnaha oo boosta chimi oo asaga oo asaga boosta chimi ma ninka ma boostada ama ninka boostada ama qofka boostada ahaa Eved ha o bosta jiha wa bosta laha ama qofka bosta ka shaqeeya Eved ha o bosta ji o asaga bosta ji wa bosta ji Hayir maya o bosta ji dayil o asaga bosta ji dayil ma aha ninka bosta da ama qofka bosta da ama bosta ya naha qofka bosta ka shaqeeya Marka madana xal dahay F timismi F wa guri F timismi guriga ma nadiif ba hatta qof marti ku imaanay maybe oo kale to soo marka hadda qofka martida ah in inaad guriga nadiif mi amal qof weydiiso oo guriga inaad joogina laga yaaba f tamismi tamis wa nadiif f guriga tamismi guriga ma nadiif ba f tamismi yahay bina u jeedin f tamismi guriga ma nadiif ba ebed ebed ha f tamis guriga wa nadiif ebed ha f tamis guriga wa nadiif hayir maya F tamis dayil guriga nadiif maaha. Hayir maya. F tamis dayil guriga nadiif maaha. Marka waxaan fiirinayaa qaybta ayna dhameynay abtu nambarka lixaad. Ha lix wuxuu ku egyahay guriga. Marka kanaha F tamis mi hayir. Eved F tamis. Hayir F tamis dayil. Marka qaybtana imaanana qaybta waxaa la dhahay ashadagi jawaablaar. ويكون سورة الله ريسان معناها الجواب جوابا دان اما جوس اي محال لها انسارة دان اما جوابا هوس وقرن سؤالك وحبون انجلينو مركا حال لحي هذا جواب تانو قال ايبت ها بو صندالي ها كانوا كرسي ها كانوا كرسي محاك وراء مركا بو صندالي يمي سمع بو صندالي يمي كان كرسي ايبت ها بو صندالي مركا انت حاك ورينا ان ايبت مرك انت اقرنا بو صندالي مي بو صندالي مي واسيدا مرك ان شاء الله مرك وكانها بو صندالي مي بو صندالي مي ايبت بو صندالي جوابتين وقرسي وقوريدين اي مرك جوابتان بسين سيما كو حكرا عيسا ها كانوا وقرسي محين غنسا بو صندالي مي مكان وقرسي امركا مي ايدان ايدان وحاو رأسي اي او ضميسي حي اي ضميسو اما ايدان اي قادنا بو كوبيك مي أي واحد نسيان جواب أه هاير كوبيك دايل كان أي ما مايا كان أي ما مايا أي ما ها أي نسيان وقتها مركا حلينا واحد مركا أنا قلت السؤال شو أنا كره واحد حلينا بو كوبيك بو كوبيك كان وأي بو كوبيك بو كوبيك مي كان أي ميا هاير بو كوبيك دايل شو كاس وح كاير دير سو سلوك مو سو سلوك حاله ده dictionary-ga ama qaamuska oo er macnihiisa laga raadiyo ama laga baaro waxa la dhahaa dictionary qaamus kaas maxaa la dhahaa sosluk sosluk su sosluk mu maxaa loo dhahay sawta u oo dambeys oo badale ama dhibca hale soo marka su kaas sosluk mu marka su iyo bu iyo oo waa soo qaadanay kan iyo kaas iyo kakasi shee macnaha wax tilmaamaha oo kaafo waa this iyo that marka shu kan suslukmu kan okyala ma arkin okyal ma soo ma dictionary ama qaamus ba eved ha shu kas susluk wa dictionary oo kuwaas wax ka sii yar dheer oo goslukmu goslukku xaladaha okyalaha
ama glasses-ka la xirto okiyaalaha ah ama xarago u xiro ama karaadaha ahaada markaa waxaa la dhahaa soslug goslug aladhaha sorry goslug oo kaasi goslugmu goslugmu muda waxa u dhahana waa soo sheegay oo goslugmu kaas ma okiyaaliya hayr maya oo goslug dayil kaasi okiyaala ma ah hayr maya oo goslug dayil marka I hope inaad fahanteen intaan bisna kusoo gabangabeen mar cashar yar rabaa inaan ku daro marka kana hayr oo goslug dayil marka su-aashan halka rabaa oo goslugme waan geli marka su-aalahan waa ka jawaabay qaybtan qaybtan waa ka jawaabay insha allah qof kasta asaga ha try greeyo ha isku dayo wuxuu ka fahmi kara insha allah I hope inaad ujeedeen marka waxaan tegeynaa bejka ku xiga insha allah bejkana rabaa inaan sharxaa isagana oo bejka ugu dambeeyo unitkeena oo je ah jebir ama maxaa la dhahaa one c marka insha allah kana sharaxaya isagana hubinaa ujeedin marka maxaa la dhahay waxaan sheegaynaa maanta inaa baraneyna insha allah prosenerse where is this place prosenerse halkani waa xaggee where is this place halkani waa xaggee qof inaa dhahda rabto maybe waxaa lagayaabaa meel inaa joogta aad dhamsan tahay meeshaa magaceed inaa ogaatid marka qof aa weydiineysaa meeshaani waa xaggee marka ama waxaa rabtaa magaalo kale inaa ku degan rabto masaa saaran tahay magaaladan halkaani ma magaalo hebelba inaad hado qofka ha ama maya lagu dhahaya marka insha allah marka waxaan lahay waxaa ka bilaa nambarka koowaad prosenerse halkaani waa xaggee prosef halkaani waa guri prosenerse prosef waa nambarka koowaad ama one ama beer prosef halkaani waa guri nambarka labaad shurasenerse marka puu iyo shuu hore u soqaaniyo oo shurasenerse xaggaasi waa xaggee meelkaa yara dheer qofka marka u tilmaamaysid shurase halka bahje waxaa la dhahaa beerta bahje beerta shurase halkaasi bahje waa beer number three ama nambarka saddexaad orasenerse xagga waa xaggee ama waa meeshe where is that place orase halka sokak waa wado sokak waa road ama wado ama road qofba siduu yaqaano english road aa la dhahaa afsoomaaligana wadada ama jidka qofba sida afsoomaali u garanayo marka waa sidaa orase halka sokak waa wado sokak number afar ama four ama dot prose ankarami waxaa rabaa inaa dhaho meeshaan ma ankara ama magaaladan hebela ankara waa isku taqaan magaalo turkiya ku taala marka prose ankarami halkani ma ankara qofa xorta inaa wadis magaaladan magaalo hebela marka kulaha haa ama ma aha marka prose halkani ankarami halkan ma ankara ebed haa prose ankara halkani waa ankara ebed haa prose ankara waa ankara ama meesha ankara maba ahanba marka waxa lagu dhihi rabaa ankara ma aha hayr maya prose ankara dayil hayr maya prose ankara dayil halkani ankara maaha prose ankara dayil halkan ankara maaha waxaa rabaa inaa ku dhaho halkan ankara ma aha waa magaalo hebel marka hayr maya prose ankara dayil ama hayr waa iska dhigi karta qofku uu fahm hayr hadii qofku waa nooc odoo lagu lahay ama haddii lagu dhaho maya halkaani ma aha iyo maya waa isku meeshay soo marka prose ankara dayil halkan ankara ma aha istanbul waa istanbul waa istanbul marka shurase smirmi waxay rafadeynaya xoga waxaan yareeyay kaamirada marka shurase smirmi halkaasi ma smir baa ama magaalada smir smirmi magaalada turkiga ku taala shurase smirmi halkaasi ma smir baa ama ma smira ebed haa shurase smir haa halkaani waa smir shurase smir halkaasi waa smir hayr maya bursa bursa oo magaalo kale turkiga ku taala qofa waxaa weydiis maybe inaa waxa rata magaalada aa ku degtid baska uga degatid marka qof ka dhagtaa maleysaa magaaladan ismiir baa magaalo hebel baa marka waxa ku dhahaya hayr ama wuxuu ku dhihi karaa hayr ismiir dayil hadduu ku dhaho bursa ama wuxuu kusoo gaabinaa hayr bursa waa magaaladaas magaceeda marka ebed shuras ismiir waa ismiir hayr shuras bursa waa bursa marka insha allah waa kasaha
فانتنا في لا يمر كو انا سد كرسم لا بكل عفيرنا على هسه وردان هوس كو قرر مكا محل راس ورد انا بيسي مقالدان محل باريس لندن مصر صوردان سلاس مجنعين وقدما علامة دودة مركا ولغا اقوان صدو تو مركا تن محل دهي بروسة هلكني الصوفيا واف صوفيا الصوفيا مال دهي الصوفيا وميلا وتركيا عانكو ومساجد مقعان له الصوفيا والصوفيا بروسة الصوفيا بروسة هل كان بيوك في جوب بسال بروسة هل كان بيوك وميل وين فيا سيدو قلت فيا أن أما إيوهاي جوب بسال أهدي أبرح بدن تهي نكو حيش أنا لقاربا بروسة بروسة ومقال هيبل إنا لهدي مقال هيبل ناسي قحيد ملقى علامة لندن ناسكالة بروسة لندرا على أقرأ لندرا بيوك فيا guzal wa dikarta prosa ayadana kama pari sorry kana wa landa na umalanaya marka inshallah soo gidiya in masar kusoo shaqeya halana di inshallah soo try gaya next time am hato an kusoo shaqeyna inshallah kadibna cashir kana ku dari doona oo maxaan baranayna guriga gudihiisa iyo jikada iyo musqusha aan baran doona inshallah يا قبتن أو دليمها أقبت دقيسيا دينيمة يسمى أقبت قرتان كا يو كونش ما أقبت هذا الكا عم برنتنا إن شاء الله إن next lesson أنا عشر كحيك كان إن وكم سنتين داو شدينا فلا هذا نروح سب تايس سبسكرايب هذا نرجوك تلايك and comment لشيء غير أصحاب هذا أو دنا نس أفطر كيفا إن شاء الله سبسكرايب تلايك دي كومنت تيجا و free of charge ولا عقلان أنا قبقين إن شاء الله وكما سنت أنت وشدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل شيء.